بسم الله الرحمن الرحيم وعن او ونعسن داو ضيا الكسوة دوادا وركا مانتا ايه تلفزيون كي اتش بي ان وسبتي افري تومانكا اكتوبر سنة كا لبوكو لباتني يصدح او كوبا غن سيالي لباتنكا بشا ربيع الاول سنة كا افر بقول افرتني يشم تاريخ دي جريدا وضبط دا برنامج كا دي كوهينو وحاكمدا اسرائيل ومالنتي سيديداد دوغيما اولوسكوهاي ساقزا لما وحي كسر مرتي لبوكو xamaas <laughs> ayaa dhankooda wada duqiymaha diyaarad ciidan oo israa'iil laga soo riday goordhoweyd wakhtigii israa'iil ay u qabatay in ka badan hal milyan oo falastiiniyiin ah inay ka baxaan waqooyiga kasa ayaa saacado yar a ka dhiman yihiin iraan oo sheegtay in haddii dagaalka ay soo gasha xesbullah ay dhulguriirtaasi ku noqon doonta israa'iil maxaa ka jira in siga ay aeda maraykanku maalmo ka hor israa'iil uga digtay weerarkii layaabka lahaa ee xamaas sidoo kale barnaamijka waxaan idinkugu haynaa macluumaadkii ku aadanaa arrimaha diblomasiyadda khubarada waxay dagaalkan ka yihaahdeen iyo qodobbo kale waa imara lactury homes limited halkii aad degaysiiyo hoygaad u baahnayd haddaan kuu hayaayo waa himiladaade ku soo hiro imara luctury homes limited anigoon waxba hayn intaad haybin lahayd haddaba kaalay hoyg ka carbuuno imara luctury homes limited hoygaaga quruxda leh halka aad ka helaysaa waa nairobi ee ha ka maqnaan imara luctury homes limited halkudhigga imara luctury homes limited waa hoygu waa muhiime hanti yeelo xafiisku waxau ku yaallaa lenana ruod hillingam nairobi kinya kala xihiir telefoonada shaashada kaaga muuqda soo dhowaada daawadayaal mar kale waxaynu ku bilaabaynaa maalintii siddeedaad ayay gashay duqaynta xooggan ee israa'iil ay ku haysta suuryada gasa halkaasi oo khubrada caafimaadka iyo xeeldheerayaashu ay ka degayaan masiimo bani aadagtinimo oo ka soo socota dhinaca kale waxaa saacado yar ay ka harsan yihiin wakhtigii israa'iil ay u qabatay in inka badan hal milyan oo qof oo ku nool waqooyiga gasa ay ka baxaan halkaasi waxaana israa'iil ay ku wargelisay dadkaasi inay u baxaan dhanka koofureed inkastoo dad kooban ay kaxeen haddana boqolaal kun ayaa sheegay inaanay jirin meel ay aadaan oo ammaan ah isla markaasna ay go'aansadeen inay joogaan oo aanay bixin isla wararkan maamulka cisbitaalka alcawada ee waqooyiga kasa ayaa sheegay in fariin digninah ay ka heleen saraakiisha militeriga israa'iil taasi oo ah in halkaasi laga guuro laakiin maamulka cisbitaalka ayaa sheegaya in dhaawaca iyo bukaanada isbitaalka oo aad u badan iyo howlaha adeega caafimaad ee ay hayaan aanay jirin meel ay u socdaan islamarkaasna ay go'aansadeen shan iyo soddon dhakhtar oo cisbitaalka ka shaqeeya iyo shaqaalaha kale inaanay meelna aadin sidaas waxaa weriisay warbaahinta maxalliga ah iyadoo israa'iil ay sii waddo duqaynta ayaa mar kale maantay xogagga xamaas waxay gantaalla ku garaaceen magaalooyin ay ka mid tahay talaavif iyo ashkeloon iyo magaalooyin kale gantaalladan mid ka mid ah waxaa ashkeloon uu ka geystay dhaawaca laba qof sidaasi waxaa werinaysa warbaahinta israa'iil xogiga kasaam ee xamas ayaa sidoo kale sheegtay in gantaalo ilaa iyo kontan gaaraya ay ku rideen dhanka isra'eil waxaana ay tilmaameen inay jawaab u yihiin weerarka lagu hayo shacabka falastiiniyiinta geesta kale milatariga israa'iil ayaa qirtay in diyaarad ciidan oo ay leeyihiin lasoo riday kadib markii uu ku dhacay gantaal degaalyahanka xamaas ay soo rideen waxaa soo baxaya warar sheegaya in diyaaraddan o nooca qumaatiga u kaca ama helikobterada ay saarnaayeen ilaa iyo konton la askari waxaana si buuxda loo xaqiijin in ay dhinteen dhammaantood iyo in kale xamaas waxay kuloo sheegatay in saddex gaari oo kuwa ciidamada ah ay ku gubeen magaalada khan yuunis maaahaaa d macluumaadka dhanka sirdoonka ayaa waxay tilmaamayaan in hay-adda c i e da maraykanku ay uga digtay israael maalmo ka hor in khaza uu ka soo socdo weerar xooggan mid ka mid ah wararkan ayaa sheegaya in dk sebtembar israaiil la siiyey xog sirdoon oo ku aadan in xamaas ay diyaar u tahay inay kordhiso weerarada gantaalada ee laga soo qaado xadka gkhaza ci <paid, ikke> so a da waxaa israa'iil sidoo kale siisay suurtagalnimo xooggan oo ku aadan xamaas inay diyaariso weerar maalin ka hor weerarkii xamaas oo ahaa ixdii oktoobar saraakiisha maraykanku waxay faafiyeen warbixin ka timid israa'iil oo muujinaysa dhaqdhaqaaq aan caadi ahayn oo xamas ay waddo isla markaasna ay u muuqato in weerar weyn uu dhici doono wararka dagaalka israaiil waxay ku dhawaaqday in saacadaha soo socda ay bilaabi doonto weerar dhanka dhulka ah balse waxaa soo baxaya warar tilmaamaya in maraykanku uu ka dalbaday in ay dib u dhigto gulufka weerar sida uu sheegay telefishinka focus news ee maraykanka laga leeyahay washington ayaa dalbatay in la hakiyo duulaanka inta loo herayo meel amaana dadka ku nool ghaza saacadihii u dambeeyey waxaa sidoo kale soo baxaya werar sheegaya in masar maraykanka qhatar iyo israa'iil a isku raaceen in muwaadininta maraykanka ee falastiiniyiinta ee ku nool khaza loo ogolaado inay ka soo gudbaan marinka rafax sida ay shaacisay waaxda amuuraha dibadda ee maraykanka laakiin war inta aynu barnaamijkan ku jirnay soo dhacay ayaa sheegaya in dib loo dhigay hawshaasi wararka dagaalka haddayna dib ugu laabanno waxaa soo baxaya warar sheegaya in israa'iil dignin xooggan ay siisay dowladda lubnaan taasi oo ah in xukuumadda bayruud ay mas-uul ka noqon doonto haddii xesbullah weerar ay ku soo qaado dhanka isra'iil ma jiro wax rasmi ah oo ka soo baxay danka lubnaan oo arimahani ku aadan haddii aynu eegno kasaaraha dagaalka dhanka falastiiniyiinta waxaa sii kordhaya tirada dhimashada iminka waxay ku dhowdahay laba kun iyo laba boqol dhaawacu waxa uu ka badan yahay sideed kun oo qof aramada madoobe waxay sheegtay in laba kun oo caruur falastiiniyiina dhimashoda dhaawac u ka soo gaaray duqaymaha israa'iil wasaaradda caafimaadka falastiiniyiinta ayaa sheegtay in saddex boqol iyo labaatan iyo afar qof ay ku niteen duqaynta khaza afar yoabaatan saaca o qura ururka u dooda saxafiyiinta ee c b j ayaa iyaguna sheegaya in toban saxafi lagu dilay colaadan bilaabatay sabtidii hore israa'iil war ay soo saartay waxay ku sheegtay inay ka xuntahay dilka saxafi u shaqaynayay wakaaladda wararka ee reytins oo lagu dilay xadka libnaan iyo israaiil dhanka khasaaraha israa'iil dhimashada waxay ka badan tahay kun iyo afar boqol sidoo kale milatariga israa'iil ayaa xaqiijiyey in boqol iyo labaatan qof xamaas ay u haystaan maxaabiis ahaan dhaawaca israa'iil waxauu ka badan yahay saddex kun arrimaha gargaarka waxaa soo kordhaya gurmadka iyo baaqyada ku acdan in la helo marina gargaar oo loo marsiin karo dadka khasa goordhoweed diyaaraddii saddexaad oo gargaar ka keentay dhanka turkiga ayaa soo gaartay goroonka dayuuradaha alcariish إيه دلك مصر من كارمها الدبلوماسية ده هدينه وزير كاربها إيه إيران حسين عمير عبد الهيام وصدع الكسوة مري ودمد لبنان سوريا ايه إن دبي دجال إسرائيل كود قزاء إن السد دجال كوجو إن دوان إسرائيل حسين عمير عبد أو in tilaabo kasta oo xisbullah ay qaado ay noqon doonto dhulgiriir ku dhaca isra-eil xogayaha amuuraha dibadda ee dalka maraykanka antony blinken ayaa sii wada sadcaalka uo ku marayo waddamada khaliijka lugtiisa ugu dambeeyey waxa uu ku tegay magaalada riyaad ee caasimada boqortooyada halkaasi oo kulan oo kula yeeshay dhiggiisa dalka sacuudiga waxyaabaha laga wada hadlay ayaa lagu sheegay inay tahay sidii gobolka xiisaddan ka jirta looga wadahadli lahaa maraykanku ilaai hadda kulamadii ula soo yeeshay mas-uuliyiinta jordan katar iyo sacuudiga kuma aanu soo hadal qaadin in israa'iil xabad joojin ay samayso oo dagaalka la joojiyo laakiin hadii goorale wuxuu ku celcelinayaa in israa'iil ay xaq u leedahay ya inay isdifaacdo waxaa kaloo dignin uu ku bixinaya in waddamada iyo cid kale aysan ku lug yeelan colaadan kubrada arrimahane ka faallootay ayaa waxay ku macnaynayaan tan inay tahay in israa'iil inta ay waddo howlgalkan maraykanku uu doonayo in cid ay si kale aysan soo faragelin khubrada iyo xeeldheerayaasha arrimaha gobolka ka faalooda ayaa sheegaya in kulankii ugu dambeeyey ee wasiirada arrimaha dibadda ee jaamacadda carabtu ay yeesheen aysan isku raacin in si buuxda loo cambaareeyo weerarada israa'iil ee ka dhanka ah khasa taabadelkeedii waxay jaamacadda carabtu ay muujisay in ay ka xun tahay dhimashada iyo dhaawaca iyo khasaaraha soo gaaraya rayidka labada dhinac inkastoo ay jiraan waddamo arrintaasi ka soo horjeestay oo sheegay inaan lagu xusin bayaanka arintaasi aysan iyaguna qayb ka ahayn waddammadaasi waxaa ka mid ah ciraaq suuriya algeriya iyo lubnaan isla wararka arrimaha diblomasiyadda ururka iskaashiga dalalka islaamka ayaa goor dhaweyta bayaan ay soo saareen waxay si kulol u cambaareeyeen go'aanka israa'iil ay sida qasabka uga barakicinayso boqolaal kun oo qof waqooyiga kasa waxaana ay sheegeen taasi inay tahay mid aan la aqbali karin go'aankan israa'iil ay soo jeedisay ee ku aadan in dadka kasma looga saaro waqooyiga kasa ayaa cambaarayn kala duwan ay ka imaanaysa dhinaca kale waxaa soo baxaya baaqyada kale ee ku aadan in israa'iil arrinkan ay joojiso oo ay jeedinayaan dhinacya kala duwan sidoo kale dowladda waddanka katar wasaaraddeeda arrimaha dibadda war ay goor dhoweyta soo saartay waxay si kulun uga hadashay go'aanka israa'iil ay ku qaxinayso dadka falastiiniyiinta gaar ahaan uwauhangasa waqooyigeeda waxana ay sheegeen in amuurtaasi ay si cad uga soo horjeedaan dowladaha carabta ayaa qaarkood moda hadalada ay jeedinaaan inay yihiin kuwa kala adag sida ay leeyihiin hubradu wixii wararah ee arimaan ku soo kordha barnaamijyadeenna soo socda ayaad ku daawan doontaaniaan banaamija xigain a orsa nabado